السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعنا ونكسن دا وذيا شقي ما هي قدرت مزنو ملك استر عالم ككتشوك تان هل كني واي ليس تي في دا وذيا البرنامج كان عاوز كافيد دمنا وحوك كابنان دونا وروحي دلك ايو دبدا نقصو قاري برنامج كأري مهدين تا ايو برنامج كورقي سيدا سيدوك لو حان ماشاك مغنين كالميه سوغان تا marka hore si daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka iyo wariye askir abdullahi qodobada warkeena fiidnimo ugu door ka roona waxaa ka mid ah hawlgal ballaadhan oo ay wakiilada gumaysiga ethiopia ka wadaan waddanka ugaadeenya laba baabuur oo u rara magaalooyinka goday iyo dhanaan oo la wareegeen ciidamada gumaysiga ethiopia iyo laba sargaal oo ka tirsanaa hogaaminta ciidamada gumaysiga ethiopia oo lagu toogtay magaalada addis ababa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haatan u diyaar garooba warkii ofitsan wararka ka iman haya magaalada jigjiga ee xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga ethiopia ayaa lagu soo warramayaa tan iyo xalay inay ka socdeen hawlgallo ballaadhan oo ay qaadayaan maleeshiyaadka hawaarinta ee ka amar qaata cabdi ilay kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geysanaya dadka shacabka dhibaatadii ayaa ka gudubtay dadkii shacabka waxayna saamaysay qaar ka mid ah horjoogayaasha ama wasiirra ku sheega iyagu magaalada jigjiga xarunta ka dhigtay taasi oo ay fulinayaan kooxda maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaano waxayna wararka hordhaca ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay afar horjoogo oo ka mid ah kooxda cabdi ilay kuwaasi oo iyagu ku magacaabaan wasiirada kilalka hawlgalkan ayaa sida lagu soo warramhaya ka bilowday inta u dhaxaysa magaalada dhagaxbuur iyo addis ababa waxayna maleeshiyaadkaasi magaalada addis ababa isku dayeen inay ka soo afduubtaan 11 waadin oo horay uga cararay ogaadeen iyo kuna sugnaa magaalada addis ababa ee xarunta gumaysiga ethiopia hawlgalkan ay bilaabhayaan ayaa ah mid isagu dhammaanba saamayn ballaadhan ku yeeshay shacabka soomaalida ogaadeen iyo haatanna si weyn u saameeyay wakiilada gumaysiga ethiopia kooxdan ayaa waxay wadaan hawlgallo iyagoo aan u kala aaba yeelahaynin maamul iyo miskiintoona weli waxaan ku jiraa wararka magaalada jigjiga ee waxaa isaguna habeen hore xarun kooxda hawaarinta lagu tababari jiray ku booqday mukhtaar sheekh maxamed suubane oo la sheegay inuu yahay hoggaan ku sheega nabadgelyada magaalada jigjiga wuxuuna kooxda halkaasi ugu tagay uu ku amray qof waliba in uu aado reerkoodii kadib markii uu halkaasi ku wargeliyey in haba yaraatee uunsan jirin wax tababar ah oo halkaasi uga furmi doona waxaa kaloo iyaguna jira kooxa sheegay in ay ahaan jireen ONLF oo iyaguna ku jiray xerada qodobaha kuwaasi oo muddo 2 bilood ah halkaasi ina suubana ku sugayay wuxuuna iyagana amar ku siiyey in ay halkaasi ku kala tagaan isaga oo sida la sheegayo horjoogihii uu kooxdaasi horey ugu magacaabay xabsi iyo jirdil isagu daray dhaqaale darida ka jirta gobollada ogaadeen iyo guud ahaan ethiopia ayaa waxay saamaynta ugu badan ku yeelatay maleeshiyada hawaarinta oo iyagu horay u qaadan jiray lacaga kala duwan oo lagu dagaal geliyo kuwaasi oo haata guud ahaanba meesha ka baxay waxaana bilaabatay in gebi ahaanba kooxda maleeshiyaadku ay kala cararaan kadib markii loo waayay dhaqaalihii lagu hawlgelin jiray laba gaari oo ahaa nooca loo yaqaano candhamaydlaha una kala rara degmada dhanaan iyo goday ayaa waxaa la wareegay ciidamada gumaysiga ethiopia ee fadhigoodu yahay magaalada dhanaan badeecadan oo loo kala waday magaalooyinka dhanaan iyo goday ayaa waxaa la wareegay ciidamada gumaysiga ethiopia iyagu fadhiya magaaladaasi dhanaan waxayna labadaasi gaadhi u kala rarayeen ganacsadayaasha muxyadiin xaaji maxamed ishaar iyo ganacsade macali xuseen cabdinuur sida uu noo soo tabiyey wariyaha ogaadeen iyo ee ku sugana magaaladaasi goday ayaa waxa uu sheegay inay baabuurtaasi badeeca ku raray haatanna ay ku sugan yihiin xerada ciidamada gumaysiga ethiopia ee magaalada dhanaan
waxa wadanka Ethiopia ka bilowday diiwaan gelinta doorashada sanadka 2015 taas oo la filayo in ay dhacdo bisha May ee isla sanadkan isbiyada doorashada wadankaasi ayaa si weyn isu abaabulaya sidii uga qayb qaadan lahaayeen iyadoo la sheegay in ay ila iyo haatay isdiiwaan geliyeen 6 xisbi oo wadankaasi Ethiopia ka jira wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in xisbiyadan tirada badan oo ah kuwa in badan oo kamid ah ay la shaqeeyaan ay sameeyay EBRDF looguna tala galay ururada mucaaradka in awooddooda lagu weeqo waxana soo baxay warar sheegaya in EBRDF siyaasada ay kala hayd ururadaasi durbadiiba uu soo galay madmadow iyo ururadaasi oo ka hoos baxa isaguna biiraya urura kale EBRDF oo arintaasi durbadiiba walaac ka muujisaya waxay soo rogtay culays iyo sharciye hor leh oo yareynaya dhaqdhaqaaqa asxaabtaasi tirada badan ee la filayo inay ka qayb galaan doorashada sanadka 2015 labada xisbi ee kala Blue Party iyo UDJ oo ah iyagu kuwa ugu cadcada ayaa kala jiidanaya axsaabta yaryar wuxuuna culays badani ka haystaa EBRDF Blue Party ayaa isagu ah xisbi aan horey uga qayb gelin doorashooyinka wadankaasi Ethiopia ka dhici jiray halka uu UDJ isagu ka qayb galay doorashooyin kuna guuleystay balse xukuumadda EBRDF ay xukun ama xuquuq kula wareegtay doorashooyinka la filayo inay bisha May ka dhacaan wadankaasi ayaa durbadiiba waxaa soo food saaray khalkhal iyo cabsi fara badan oo ay ka qabaan beesha caalamka kadib markii saraakiisha TPLF iyagu oo xukunka military wadankaasi kula wareegay 1991 ay wadaan olola ka dhanaan in ay doorashadu sidii loogu talagalay u dhacdo xukuumadda gumeysiga Ethiopia ayaa xabsi daa'im ku xukuntay 3 wadaad oo la sheegay in ay u kala dhasheen wadamada Soomaaliya iyo Britain kuwaasi oo maalintii shalayto maxkamad la soo taagay xukuumadda gumeysiga Ethiopia ayaa sheegtay in ay nimankaasi ka aasaasayeen wadankaasi Ethiopia dawlad Islaamiya warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali saddex eedaysane oo laba kamid ah ay u dhasheen wadanka Ingiriiska midna uu yahay Soomaali kuwaasi oo sida ay sheegtay xukuumadda Ethiopia rabay inay dalka Ethiopia ka dhisaan dawlad Islaamiya ayay ku xukuntay xabsi daa'im saddexda nin ayay sheegtay inay ka qayb qaadanayeen tababarro military oo ay sheegtay inay ahaayeen qorshayaal rabay in weerar argagixiso ah looga fuliyo dalka Ethiopia eedaysanayaashan oo aan helin qareenno madax bannaan oo u dooda ayay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im raggan lagu xukumay xabsi daa'imka oo laba ka mid ah ay u dhasheen wadanka Ingiriiska midna uu ka yimid magaalada Hargeysa ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Cali Adros Maxamed oo ku magac dheer Abu Talib Maxamed Shariif Axmed oo ku magac dheer Maxamed Axmed iyo kan ugu dambeeya oo ah Maxamed Axmed dacwad oogaha ku soo oogayay dacwada ka dhanka saddexdan eedaysan ayaa sheegay inay dhageysteen isgaarsiin ay isticmaalayeen kuwaasi oo uu sheegay inay diyaarinayeen qorshayaal ka dhana xukuumadda Ethiopia maxkamadda ayaa la hor keenay waraaqo ay ku qoran yihiin in saddexdan eedaysan ay horey u tageen dalka Yemen halkaas oo ay kula kulmeen madaxda jabhada ururka oromada ee lagu magacaabo OLF kuwaasi oo uu sheegtay inay qayb ka yihiin UNISOM wariyah wararka Ethiopia ayaynu ku jiraaye waxaa xabsiga suway lagu toogtay laba kornayl oo horey uga mid ahaan jiray hoggaaminta ciidamada gumeysiga Ethiopia warbixin umurtaasi ku saabsan waxay noo soo koobayay wariye Axmed Cabdullaahi hawarka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumeysiga Ethiopia ayaa sheegay in laba kornayl oo Ethiopiana oo ku jiray jeelka weyn ee Zuway ay toogteen ciidamada TPLF labadan kornayl ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Dimisi Atana iyo Ala Mugetana labadan sargaal ayaa waxaa lagu soo eedeeyay inay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo afgambi military ku sameeyay dawladda gumeysiga Ethiopia ee ay TPLF garwadeenka ka yihiin waxayna ahayd muddo hadda laga joogo 5 sano akalo iyaguna sidoo kale la xinaa General Tafarra Mamu iyo General Asamu oo isla arrinkaasi lagu soo eedeeyay
سياسيين بدن ايا كولا عسين اي ربشادة كدا عان دروش كوشيك تلا فيلايو ان اي دوان كاقبسون تو قميسيق ايتوبيا وعين سياسيين تو موجين ايانين اي كوحدة تي بلا فايقادان تلا با ادقو كدنا دادك شعبك يكونو القميسيق ايتوبيا هذا كهرما إيتوبيا ودون دولة وحياة من سنين إن دولة إيتوبيا وركاتي بلف وقرودين ككيهي أي خلقال سنين إسلام مركانا أي ربطو إن عدي كعضون سميسا أي قعان براكو قبتان بل سي كعضون كشعب كي قومي يدها كالدوان إلا عبرين يافر لباطن كسونو أي سيدا كجوك سندونين وضايا شاقيمة هيا قدرين تمودانو واركي قد إلى ستيفي كلا سعوتين في نبانان آوه ونغا إنتا وحانا وركا إذ إلا سعوت سين هاي أنيقوها أسكري عبد الله
دافنا ورك عالم كاي وري أسكر عبد الله هاتنا واحد كسر دواتن برنامج كي ورقي سيدا إيو وري قلت حسن waataay waan oo wanaagsan idin lahaan tiin baad daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen barnaamijka wargeysyada caalamka waxaan aalaaba ku soo qaadanay qodobada ugu muhiimsan oo aanu xulitaan ku sameeynay waxyaabihii ay wargeysyada dunidu qoreen barnaamijkeena wargeysyada caalamka ee caawana waxaan ku soo qaadan doonaa hadii Allah awood lihi ogolaado wargeysyo kala duwan oo ay ka mid yihiin wakaaladda wararka dalka Masar u faafisa ee MENA, Independent, The Guardian iyo waliba kuwa kale oo aanu iyagana idinka hayno qodobo muhiim ah oo ay qoreen. Waxaana ku horreyn doonaa hadii Allah awood lihi ogolaado wakaaladda wararka dalka Masar u faafisa ee MENA oo iyadu qortay dowladda dalkaasi Masar oo gabi ahaanba joojisay wada xaajoodyadii ay la lahayd xukuumadda dalkaasi Itoobiya ka arrimisa gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo in dhowaalaba muran dhinaca biyo xireenka ay Itoobiya samaysanaysa uu ka soo dhexeeyey. wakaaladda masaaridu waxa ay sheegtay toddobaadkani in xaaladda u dhaxaysa dalkaasi Masar iyo Itoobiya oo muddo soo jiitamaysay ay mar qudh ah isu beddeshay mid cakiran kadib markii ay Itoobiya sheegtay in muddo lix bilood gudahood ay ku isticmaali doonto laguna tijaabin doono biyo xireenka weyn ee ay galbeedka dalkaasi ka qortay. Xukuumadda dalka Masar ayaa arrintaasi waxa ay kaga jawaabtay tallaabo qallafsan oo ah in ay gebi ahaanba joojisay wada xaajoodyadii kala dhexeeyey xukuumadda wayaanaha, waxaana wakaaladdu ay ku bilowday warkeedaasi sida tan. Xaalad colaadeedtii ugu xumayd ayaa ka dhex ogantay xukuumadda Masar iyo tan wayaanaha kadib markii ay xukuumadda masaaridu ku dhawaaqday gebi ahaanba inay joojisay wada xaajoodyadii biyo xireenka webiga Nayl laga dhisayo ee ay Itoobiya samaysatay. Mas-uulu hadlay xukuumadda Masar ayaa sheegay in ay baaritaan kadib xaqiiqsadeen in biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay samaysatay uu meesha ka saarayo xadigii biyaha ee dowladda Masar ka heli jirtay biyaha webiga Nayl, taasi oo marnaba aysan qaadan karin shacabka iyo xukuumadda masaaridu sida ay qortay wakaaladda wararku. Biyo xireenkani ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu kaydiyo amaba uu weeciyo biyo dhan 74 bilyan oo cubic mitas, waana arrin aan lagu qanci karin oo aan la qaadan karin farsamo ahaan, ayuu yidhi Cala Yaasiin oo ah la taliyaha wasiirka macdanta iyo biyaha ee dalkaasi Masar oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee MENA. Mas-uulkani oo la hadlayay wakaaladdaasi MENA ayaa amar culus dul dhigay maamulka wayaanaha oo uu si cad ugu sheegay in ay joojiso gabi ahaanba dhismaha iyo dhammaystirka biyo xireenkaasi iyo sidoo kale tijaabada ay sheegtay in ay lix bilood kadib samayn doonto, isaga oo intaasi ku daray in aysan Masar sii wadi doonin wadahadalladii kala dhexeeyey Itoobiya haddii ayna wayaanuhu sida ugu dhaqsaha badan u joojinin dhismaha biyo xireenkaasi weyn. Xukuumadda Masar waxay soo jeedinaysaa in ay soo celiso heshiisyadii ka horreeyey inta wadahadalku uusan labada dhinac u bilaabanin, ayuu mar kale yidhi la taliyaha oo la hadlayay wakaaladdaasi wararka u faafisa dalka Masar ee MENA. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo ah saddexda waddan ee ku lug leh arrimaha cakirmay ayuu sheegay la taliyuhu in ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca farsamada iyo wadahadallada ah haddii aana gebi ahaanba la joojinin si wadida dhismaha biyo xireenka ay Itoobiya qodanayso. Waxaana la taliyuhu uu ku baaqay in dhammaanba dhinacyada ay qaataan heshiiskii agoosa lagu gaaray dalkaasi Suudaan. Cala Yaasiin oo ay soo xiganaysay wakaaladdu waxa uu intaasi ku daray isagoo hadalkiisa sii watana uu hoosta ka xariiqay
in aysan masar hal dhibic ah oo biyaha heerka caalami ah qaybta ay ku leedahay waa biyaha wabiga Nile aysan ka tanaasulaynin cid ay uga haybaysanaysana ayna jirin waxaana uu hadalkani noqonayaa kii ugu qallafsanaa ee indhowaale ka soo yeera xukuumadda masar ee uu hoggaamiyo Cabdi Fataax Al-Sisi heshiisyo kala dambeeyay oo masar iyo ingiriisku kala saxiixdeen sanadihii 1992 iyo weliba 1999 ayaa masaarida siiyay qaybta ugu badan biyaha wabiga Niilka taasi oo 1.5 bilyan oo kiibig mitaas marka la fiiriyo xadiga biyaha uu wabiga sanadkiiba soo saaro oo guud ahaanba gaadhaya 84 bilyan oo kiibig mitaas halka dalka Suudaan oo ah dalka labaad ee ka faa'iideysta biyaha wabiga Niilkana uu helo sanadkiiba 18.5 bilyan oo kiibig mitaas dawladaha kale ee uu maro wabigaasi ayaan iyagu 110 wax dhan isku helin marka la fiiriyo xadiga ay kala qaataan labada dal ee Masar iyo Itoobiya oo iyadoo Masar ay hesho 105.5 bilyan oo kiibig mitaas sanad walba arinta ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareereysa lamana oga waxa ay ku dambayn doonto xaaladda dalkaasi Masar iyo waliba Itoobiya iyada oo aynu wada ogsoonahay jiritaanka booqasho uu madaxweynaha dalkaasi Masar markii ugu horeysay dibadda ku tagi lahaa oo wadamada u qorsheysana ay ka mid ahaayeen dalkaasi Itoobiya iyo waliba dalal kale oo Afrikaana taasi oo aanay weli warbaahinta masaaridu qorin in uu baaqan doono socdaalkaasi iyo in kale maadaama ay gabi ahaanba masaaridu joojisay xiriirkii ay kala dhexeeyay dalkaasi Itoobiya qaybtiisii wada xaajoodka biyaha wabiga Niilka ku saabsanayd. waa tahay bal haatanna dhinaca iyo dalka Kenya aan milicsan ee wargeyska The Standard oo ka mid ah jaraa'idka ugu afka dheer dalalka Bariga Afrika ayaa waxa uu qoray dagaal dhexmaray ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa dalka Kenya ka socda iyo waliba ururka Al-Shabaab Malaysia ka socotay kuwaasi oo ku dagaalamay xuduudda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya sida uu wargeysku sheegay isaga oo soo xiganaya sargaal ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya oo warbaahinta la hadlay wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray dagaal ciidamada Kenya iyo Maleeshiyada kooxda Shabaab ku dhexmaray deegaan lagu magacaabo Basuba oo ka tirsan countiga Lamu ee gobolka xeebta ee dalkaasi Kenya wargeyska oo soo xiganaya wasaaradda difaaca ee Kenya ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dilay ilaa iyo 6 qof oo mid ka mid a uu ahaa sargaal ka tirsan ama askari ka tirsan ciidamada difaaca dalka Kenya halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen waxaana uu sheegay wargeysku isaga oo sii wata hadalkiisa in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo Al-Shabaab uu dagaalkaasi ku dhex maray si lama filaan ah kadib markii ciidamada Kenya ay ka warheleen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya meel aan ka fogeyn xuduudda ay wadaagaan labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya xilli ay weliba ku sii socdeen deegaanka Kiamboni ee gobolka Jubada Hoose dalka Soomaaliya sidoo kale war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Kenya oo wargeysku uu soo xigtay ayuu ku sheegay mid ka mid a ciidamada Kenya in uu u dhintay dhaawac soo gaadhay halka 3 kalena ay iyaguna yihiin dhaawacyo kala duwan iyada oo dhaawacyadaasi loo kala qaaday isbitaalada military ee dalka Kenya sida uu qoray wargeyska The Standard wargeyska oo soo xiganaya saraakiil dowladda ka tirsan ayaa sheegay in tiro ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhaawacyo fara badan qabaahi ay baxsadeen una baxsadeen dhinaca kaymaha waxaana lagu wargeliyey dadka deegaanku in ay soo sheegaan haddii ay arkaan wax qof ah ama ruux ah oo dhaawacyo qaba waxa kale oo wasaaradda difaaca Kenya ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen hub isugu jira qoryaha darandooriga u dhaca bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo weliba qoryaha baasa suukayaasha loo yaqaano sidoo kale waxa ay qortay jiradu in ciidamada difaaca ee dalka Kenya ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee dagaalku u dhexmaray iyaga iyo ciidamada difaaca dalka Kenya waxaana ay sheegeen haatan in ciidamadu ay wadaan howlgallo la xiriira sidii maleeshiyadaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa
wali barnaamijkeenii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen ayaynu ku guda jiraa ee jariiradda afka dheer ee The Independent ayaa waxa iyaduna ay wax ka qortay amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Masar kaasi oo amraya in oodda laga qaado amaba la sii daayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Xusni Mubaarak kaasi oo muddo 4 sano ah xabsi ku jiray kadib markii lagu helay dambi ah wax isdabamarin iyo musuqmaasuq lacageed isaga iyo labada wiil ee uu dhalay waxana amarkaasi maxkamadda ka soo baxay uu sheegay in aanu jirin wax dambi ah oo haatan loo haysto Xusni Mubaarak iyada oo maxkamaddu sidoo kale ay meesha ka saartay kiiskii ugu cuslaa ee ahaa in uu xasuuq geystay xilligii xukunkiisa lagu mudaharaadsanaa isaga oo arrimahaasi wax ka qorayana waxa uu yidhi wargeyska The Independent maxkamadda sare ee dalka Masar ayaa soo saartay amar u hiilinaya madaxweynihii talada dalkaasi Masar kacdoonka dadweyne looga tuuray Mr. Xusni Mubaarak waxayna maxkamadda sare ee masaaridu sheegtay in waxa keliya ee u haray Xusni Mubaarak ay tahay in dib loo furo kiiska taasi oo suuragal ka dhigaysa in 4 sano kadib la sii daayo Mr. Mubaarak oo 86 sano jir ah ayaa lagu xukumay 3 sano oo xadhig ah bishii May ee kal hore kadib markii lagu helay in isaga iyo labada wiil ee uu dhalay ay xadeen lacag badan oo loogu talagalay in wax lagaga qabto meelaha ay ku wada yihiin dadka dayacan si loogu horumariyo balse madaxweyne Mubaarak iyo weliba milashiisu ay u isticmaaleen lacagahaasi casriyeynta qasriyadooda iyo danahooda gaarka ah taasi oo keentay in isaga iyo labada wiil ee uu dhalay lagu xukumo min 4 sano oo xarig ah Xusni Mubaarak ayaa tan iyo markii xukunka laga tuuray waxaa hayay cudur qalkiisa la garan waayey oo dhakhaatiirtu ay waxba ka qaban waayeen waxaana uu xarigkiisa ku qaatay isbitaal militari oo ku yaalla degmada Maadi ee magaalada Qaahira Mr. Mubaarak ayaa weli xabsiga ku jira balse ila garsoorka ka adkow sayiska u dhigay siyaasadda cusub ee dunida carabta wax ka bedeshay kadib markii ay kacdoonkii ugu adkaa ku tuureen xukunkii Xusni Mubaarak ee muddada 30 sano ah soo shaqeynayay gudoonka sare ee maxkamadda ayaa maalinkii shalay ahaa waxa ay tuureen kiiskii ugu cuslaa ee sugayay Xusni Mubaarak kaasi oo ahaa inuu maalmihii ugu dambeeyay xukunkiisii 30 sano qaatay uu amray dilka in ka badan 800 oo dibadbaxayaashii ka soo horjeeday taasi oo ka dhigan sida wargeyska The Independent uu qoray dhammaadka xarigii Xusni Mubaarak waa tahay weli barnaamijkeenii baynu dhex soconaa ee wargeyska New York Timesna waxa uu isna qoray war uu ka soo xigtay dowladda dalkaasi Maraykanka gaar ahaan waaxda garsoorka ee dalkaasi oo uu ku sheegay in haatan ay dacwadii sugayso taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA-da kadib markii sida uu sheegay lagu oogay amaba lagu eedeeyay in uu bixiyey sira ay ahayd in ay xaqiiqnaadaan oo ay isaga ku koobnaadaan taasi oo uu siiyey qaar ka mid a eheladiisa gaar ahaan xaaskiisa iyo weliba shakhsiyaad kale oo ay wada shaqayn lahaayeen isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi New York Times xogan laga helay dowladda dalka Maraykanka ayaa muujinaysa in dambi baarayaal ay dacwad xogo ay bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa muujinaysa in dambi baarayaal iyo weliba dacwad oogayaal ay soo jeediyeen in dambi khiyaano qaran ah lagu soo oogo madaxii hore ee laanta sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA-da David Petros iyada oo loo haysto sirgaalkaasi in uu bixiyey amaba uu baahiyey xogo muhiim ahaa oo aan loogu talagelin in ay cid kale ogaato isaga oo sida la sheegay amaba ila sirdoon ay sheegeen la wadaagay saaxiibadiisii hore iyo weliba xaaskiisa soo jeedintani ka imaanaysa saraakiishaasi ayaa markii ugu horreysay waxaa si waadaxa u baahisay oo ay ugu soo baxday jarida New York Times taasi oo soo xigatay saraakiil xog badan ka hayay sida ay sheegeen kiiska iyo weliba dacwada ka dhanka ah taliyihii hore ee CIA-da Maraykanka waxaana arrintani ay ku soo hagaagtay iyada oo mas-uulkani xafiiska uu ka sii maqan yahay muddo haatan gaaraysa 2 sanadood oo keliya kadib markii xilkaasi laga qaaday sarkaalkani madaxda ka soo noqday hay-adda CIA-da ee Maraykanka dhinaca sirdoonka u qaabilsan ayaa ah jeneraal
أفر حدق لقاه أو كفر يستي شقدا إذا مدى دلقا سيمرايكنكا أو مدد دير كسو دحجري وحانا لغوت الماما إن أو أها سرقال كاسي خبير سيوين وعام بحي كيساسكا ووين يوليبا باريستو دا يو كوركينكا ميلاها هاليستا بدني أي كتير تو حير إلاليها قود إيه دلقا مرايكنكا إريك هولا أيا قوان كغاري دونا إن دعواد لغوسو أوغو سرقال كاسي إيه إنكالي مادام سرقال كاسي مدد دير وهي أدى سردون كدلقا سي مرايكنكا إيه وليبا عيدا مدى مرايكنكا قيبهو ذكرا دوان كسو شقيي وحانا هاتنا سعودا باريتان دير أو لغوهو بنا يو إن مدحي هوري إيه سي أي إيدا بيتروس أو معلومات سيي قراء إيه وليبا ساحي بدي سي هوري إيه بول برودويل أو لغو إيدي إن أو سيي siro culus oo loo baahnaa in aanu cidna siinin iyo in uu fursad u siiyay in ay helaan amaba ay gaaraan macluumaad qarsoona oo ay lahayd si ay eedu haweeneydii isagu uu qabay taasi oo ay ku jiraan in ay isticmaalaan ciwaanadiisa shaqada muddadii labada sano ahayd ee uu xafiiskaasi maamulayay waxana la filayaa in dhowaan xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Mareykanku uu go'aan cad ka gaaro in lagu soo oogo taliyihii hore ee si ay eeda Mareykanka dambi iyo in aan wax dambi ah loo raacanaynin walow ay dambi baarayaasha iyo dacwad oogayaashu iyagoo haatan la daba socdaan kiiskaasi khiyaanada qaran ah taliyihii hore ee CIA-da Mareykanka. qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreenna waxaan ku soo qaadanaynaa jariiradii Charlie Hebdo oo noqotay jariirada ugu caansan dunida kadib markii la weeraray taasi oo maalinkii shalay ahaa uu soo baxay cadadkii ugu badnaa ee dunida wargeyska yaalahay uu soo saaro kaasi oo gaaraya in ka badan 6 milyan oo nuqul majalada Charlie Hebdo ee toddobaadkii hore ay xarunteeda weerareen kuna dileen 12 ka mid ah shaqaalaha majaladaasi koox hubaysan ayaa sameeyay 6 maalin kadib hore markii ugu ballaadnaa ee dhinaca wax soo saarka ah ee abid ay sameeyso jariirad ama wargeys nooc uu dooniba ha noqdee jariiradani ka mid ahayd jariiradaha aan suuqyada caalamka ku lahayn sumcadda badan kuna soo caanbaxday oo kaliya sawir gacmeedyo ay ugu gaftay marar kala duwan nabigeenii suubanaa ee Muxammad calayhi salaatu wasalaam ayaa weerarkii lagu qaaday waxay ka sameysay macaash aanay weligeed ku fakarin Charlie Hebdo waxa ay soo saari jirtay marka ay ugu badan tahay 10 ama 60 kun oo nuqul balse daabacaadii ugu horeysay tan iyo markii la weeraray oo ay soo saartay maalinkii shalay ahaa oo ku beegnayd 14kii bishan ayaa noqday mid adduunka oo dhan ka wada yaabiyay sida ay qortay jariirada The Guardian oo sheegtay in 3 milyan oo nuqul la iibsaday saacado kooban gudahood maamulaha jariiradaasi oo la hadlaya wargeyska The Guardian ayaa sheegay in ay subaxnimadii hore daabaceen 3 milyan oo nuqul balse saacado yar kadib ay ku qasbanaadeen in ay daabicista gaarsiiyaan 5 milyan si ay taageerayaashooda u gaarsiiyaan nuqulada ay u baahan yihiin waxaase uu mar kale sheegay in taasina ay mar kale korodhay lana gaarsiiyay ilaa iyo 6 milyan wax ka badan The Guardian oo soo xiganaysay qaar ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay in ay helaan nuquladii ugu horeeyay ayaa tiri akhriste uu nasiibku siiyay in uu horey u helo nuqul ka mid ah jariirada Charlie Hebdo ayaa noo sheegay in uu 7 koobi ka bixiyay nuqulkiisa oo markii hore uu ku gatay lacag u dhiganta 3 euro oo kaliya waxaana uu nuquladaasi ka sameeyay bay tiri macaash lacageed oo badan waayo nuqul kaste waxa uu dib u siistay 10 euro waana arrin aan iyada oo kale hore u dhicin sida ay The Guardian qortay ujeedada ugu badan ee loo iibsanayo jariiradani ayay The Guardian ku sheegtay in loo muujinayo taageero buuxda loogana hiilinayo kuwa doonaya in ay xurriyadul qowlka afka qabtaan waa sida ay qortay jariirada The Guardian ee waana fariintii ugu cusleyd ee abid lagu taageero madax bannaanida saxaafadda iyo weliba cabrida aragtida sida ay qoreen warbaahinta reer galbeedka oo iyagu dacaayad iyo buunbuunin u sameeyay Charlie Hebdo si ay indhaha caalamka u soo jiidato ama loogu soo jeediyo iyada oo ujeedada ugu muhiimsan ee laga leeyahayna ay tahay in lagu xumeeyo dhammaanba wax kaste oo ka hor imaanaya xurriyadul qowlka sidoo kalena taageeradani ayaa waxay noqonaysaa tii ugu ballaarnayd ee mid ka mid ah warbaahinta caalamka la siiyo
iyada oo jariiradani nuqulladaasi sida weyn loo iibsaday ee 6 milyan kor u dhaafaya ay ku soo sawirtay sawir kale oo cartoon ah oo ay wax kaga sheegayaan nabiga niisubana ee Muhammad alayhi salaatu wa salaam daawadayaal intaasii ayaan ku soo afmeeraya caawa barnaamijkeena wararka iyo wargeysyada caalamku waxa ay qoreen ee tan iyo inta barnaamijkan mid la mid ah aan isugu imaanayna waxaan idin leeyahay fi amanillah waxa qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan ku sii soconaa gabagabadii barnaamijkana haatana waxa idin ku soo maqan barnaamijkii arrimaha diinta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqan bi maqami amir al-anbiya wa imam al-mursalin sallallahu wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وامواتنا واموات المسلمين اجمعين امين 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 اما بعد ايها الاحبه الفضلاء وبرنامج كيني تحنح احا يعني اذا كان سو غدبينين مغالده كولين ودنك الدنمارك مدرستي مدرسه التوحيد مدرسه التوحيد الى هيها بركيه ولا ليل وتحنيه احا سدو إلى هينو جعل هذا الله أكبر جعلك الله حفظ ذي سننا جعلك الله وحله لكرايا معها بري الله سبحانه وتعالى دائما هرئي هبين جوق يجيف بري إنه إلهي إذن جعل هذا الدون كان أيضاً كتغين قدغين أيضاً كتغين إلا إستغر رالي نقاه ماحنه والله مالما نو دمبي اد والك مالما ادق با دمبي مالما اوسن بشر بتبادين الا من اتى الله بقلب سليم مالما سنو دمبي مالما واحد دمبي الله ونوشفي او ليهي يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه مالما سنو دمبي oo qof walba hooyadii adduunka kugu jecelayd wax walba ku huraysay oo madax aad u saarayd ay kaa carareyso aanay ku arki karaynin maalinka ayaa ku difaacaya maalinka maxaad u baxsanaysaa soo maalinka ma aha jahannama lasoo saarayo iyadoo reemayso soo baxbaxsanaysa yaa ku micinaha maalinka iska ciyaaraysa wallaahi yaa ku micinaha maalinka isaga ah maalinka aad miciinka u baahan tahay maalinka qorraxda halka la isu keenayo maalinka mil in leeg qorraxda la isu keenayo saxaabigii xadiiska warinaya radiyallahu anhu uu leeyahay garan maayo milka ma milka ilmuhu ku indho kuush haweenku ku indho kuushaana yar ee intaa leeg ba mise waa milkii mitirka ahaa ee dhulka ahaa masaafada ahaa kay doontaa ahaatee qorraxda aad aragteen aan la joogi la'nahay lagu dhinto lagu baabo oo lagu madoobaaday haddii miil lagu keeno ka war oo qof walba dembigii adduunka uu sameeyey qorraxdu siday uga goysay oo ay u shiishay uu u gaarayo halkii dembigiisu la ekaa uu dabrayo uu maaragtaa halkaa dacayda uu u gaarayo qofkii bal uu qarinayo maalinka ayada jahannama hortaada la keenayo ay soo baxayso ay fakfakanayso toddobaatan kun oo af toddobaatan kun oo dawlis oo xarig ayaa ku xiran jahannama waa makhluuq hadlaysa makhluuq dhaqaaqaysa makhluuq holcaysa reemaysa soo fafakanaysa waxaad u moodeen waad u malayseen jahannama inay tahay god la qoday oo xaabi dhagxaanay waaba laga buuxi taraf lagu sheedi miyaad u malaysaa toddobaatan kun oo xarig ayaa ku xiran xarkuhuna maaha xarkaha adduunka waa xarkihii aakhire la socda aakhir wax walba waa ka duwan yihiin adduunka
وحول باو وحينا أرك ووحينا المقل دقو مقل إيشو أركن قلب بشر أنك صادعين حرق وادك دونك هدابت مليستين قلب جاجا ومرضك صادعي وكوين يهاي كان آخره جهنم تضوات كن أو حرق باكو حرم حرق والباو وحهاي أعلن يتضوات كن أو ملك بل في روين لا يدع يا أصبح بحسن إيسا وأصبح بحسن إيسا ذاتك مجرمين تأهى الدونك ذاتك لكرواي كفو قال الإسلام كودي وأصبح بحسن إيسا ورسو مدون إيسد مالك إن أد بتبادد أدومتي الله أدومكي الله دعفاتهين سو مرطة إنا بتبادان يا بتبادية كسبد الجعيل الله الدونك جوكتان مانتم كسبد الجعيل الله جعيل كاسو مالك قيامة إن بتبادنا يا جعلك الله نودني سدو إلهي نجعل هذا إلهي مركون نجعل هذا وحنون قن يا أيين نري إن ده وأنا حكوا أركيني دقيه وأنا حكوا مغليني جعنتي وأنا حكوا قبسنيني لقيه أنا كسرني وحنا نقنينا ولي إلهي أيان نقنينا حدا إلهي وحوي دي سنة مركب وهلينا حدا وحكم ما جن قال الله مركب إلهي ونجم ما جن قلنا يا نم على أي خير كافير ولا على يا محن يحيي نم عدم التقانن قرى إن فرائش كو أركانه فرائش أركان الإسلام كي أركان الإيمان كي إحسان كي وحيا به عباقيات الصالحات صون كي سلاد الزكاة ووح عن كاري كرم إذي الكوت هدي أود أهل ويننا حتى إلهي أماركته يا أنوفذ ذي ورتو كذا جوج كتو كذا هدي أذكر ويدان فدي وكتو كذا هدي أذكر ويدان جيف كتو كذا هدي أذكر ويدان ينده كتو كذا هدي من نهدا قاجم ويدان قلبي كدريرية يا الله يا هلا وأنا إسلام كأحين وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها أفر أفرت كذا هدي أسافرتين لا والله بنت كذا بل هدي وقتي أنا إنسان محين إسكوب الدرع عسر كي إيو مخرب عسر كي إيو مخرب كي عسر كي إيو ظهر كي مخرب كي عشيه الله أكبر يا الله يا هلا وروي سيستا حداد بيو ويدان عرضا قادة تيموما حدابد ويدان سدين كنت كذا الله أكبر يا الله فضيتك أنت لأكفيري وما جعل عليكم في الدين من حرج ولا ليال إلهي دينت وانوفذ ذيي مركا وفرائشة جعيلك انت لك اي آخرنا بتبادينا يأدونك انويل كونو قنين وحاكويري كرنا فرائشة عن سمينو ايو سنوينك عم كدرنا وانت سوكي ليا والله ليال جعيلك هدانسي وضنو رسول كان صلوات ربي وسلامه عليه وحنا لجعل هذه مانتا انو نوشيغو ما دام أن جعل له نفسه كبير بدنته جعشة إني نقطة كان أدونك وسرية وحون تصايا والذي أن كن قن لهن إنك أدونك ونكسم إلهي نمارك تاي ووجع لي هاي حول بن قبنا هدنا حول عن قبنا نانا حوش إلهي ووجع لي هاي نبرايا كسل يا حبيب كاس خير كبدن كسل يا حبيب كاس إذن جعل كسل يا حبيب كاس دائما كول ولا أو كم مرقة بتبادذينا يا إناد كرك عضا حبيب كانوا حليه صلوات ربي وسلامه عليه أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على قلب مسلم الله أكبر الله أكبر ولا ليال دتك وحاء وناك بدن إلهي ووجع إلهي قفك أنفعه دتك كله دتك أنفعه نفس الديس مركوري مركو أنفعه كذب أنفعه ديسي وناقيسي وحقبت كيسي حوقيسي دذال كيسي وقد بقفك كله قفك أسوايا قفك إلهي ووجع إلهي واجعلك ينوك شاكينيني حدا ولقي إلهي حدا نواكم وأنك لو يمرت صايا حبيب كينا الله أكبر صلى الله عليه وسلم ما حد كتر رئيس أدبك وحد كتر تال عقم لا يضحي كتر أنت هذا دقس نقوى بحي جيب كاجع عن تجلي عقلي هدي هذا لا يضحي أو عقل بدن تحي أو إن بدن وحبرتي ويا أرك تحي إن درجرت تحي رق عداء عقلي جاجع ودتك وح كتر أو كبت بادي
haddaad xoog leedahay oo aad murqo waaweyn tahay oo aad jiim boqolaalkii la aad qaadid maroodi aad la aad daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena ee caweyska fiidnimaha waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah ayaan maxamed intaan midkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo